maan sada Soomaalidu inay fariin xambaarsanaataba fiican waxa ugu horeysa ee maan sada afka Soomaaligu ay xambaarsantahay waa inay fariin gudbisaa humaa gaalkan ku jira iyo sanqaraha iyo xisaabaadka in maanta u dhin ka soo sheekeynay oo fariin ah waa inay maan sada gudbisaa qaliyaradan dambe iyagu ma wuxuu ba yaqaanaan u faruuriyo faruuriyo la la doonanayo iyo qaawis iyo hadaan sidan ku ilaahdo hadii sida miyaanay wax kala ma sameeyneen wixii u dhanbaytay soo dhaafin bay wax yiraahdeen qoladii dambe ma garan caashaqani galay ma garan goortu helay ma guursan oo waaba he ma guursan oo aawadaabaan kalgacalka u soo godlaayay ma guursan oo aawadaaban bilow kalgacalka u soo gudbaayay u soo godlaayay goormaa timi waan ku tabayay jirkiya naftayda ku gamac oo sidaa doonto ugu galgalo ku galgalana kada hawo qabaan ina ka jooji subhanaka ya adim de ma garan caashaqani galay ma garan waan gaagixiyo guyaal baan kala maqnayno waqtigu uu gaabinayay subxaanaka ya cadi maxay ku degdegayeen ma inuu ku galgaso goormaa timi waan ku tabayay jirkiya naftayda ku gama oo sidaa doonto ugu galgalo war miyaynaan ilaahay ka xishoonaynin ma garan caashaqani galay goortu inantan caashaqu galay garan mayso ma garan goortu i helay ma guursan oo aawadaabaan maan guursan sheekadu horta guurkii way ka tagtay oo dee ninkan qoladan dambe heestan samaysay way caddeeyeen ba inaan la isguursanin ma guursano aawadaaban kalgacalka u soo godlaaye goormaa timi waan ku tabayay belo jirkiya naftayda ma garan caashaqani galay ma garan goortu i helay garanay ma guursano aawada waan ku sugaaye kalgacalka u soo godlaayo goormaa timi waan ku tabayay jirkiya naftayda ku gama oo sidaa doonto ugu galgalo allah yaay deekada inuu ku galgasho maaha inuu ku galgaso sidii uu doono weliba ka daadeemayaan halka waxyaabo fawaaxisha weeyaan waa inaan sharxi karaynin oo ah bal hadda qolooyin ka dambe war heesii hore inaad ku dayataan baa qurux badan ma garan caashaqani galay ma garan waan gaagixiyey dee waa idiyo loo imaamadin guyaal baan kala maqnayno waqtigu wuu gaabinayay goormaa timi waan ku tabayay garkiina jirkiiyo naftayda ku gama Hey.
بل ده ما معنى إيه ما بحنا أنا بقول معنى يعني ما كسي شرحه أو ما جرى نسأي إن ده هما جيه ما تشوف توتني وا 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 ده يدي عن وهو لعس ويال بان كلامك لأنه لو وقت جوه جابنا إيه كور ما تبغى كده بيجي شركة نفط إذا كوجا ما وصلت ولا توجو قال قرا هستن تاني هو إذا كان دمبي إنه هذه شركة شكينا وملاين ما يد وحن كوجل قالوا إيوه لون كشيء إيوه وح ورميانة وح كلو حتى نورش وعي فر بدن تاعي قيبي اللي هذي قيبيه كلا نورش إن لسكت المامو عروتي لا المامو وح برا شدي بيريه إن دقن كي وين عكسنا إن مسك حدي بحال حد عليه وح ما وح ولا أنت لو كتكنا بينه ما أنت نمرين دمبي إنه كوجل